generaal birhano julla oo ah taliyaha ciidamada militariga dowladda etiobiya ayaa mar kale u gefay dowlada soomaaliya isagoo ku tilmaamay mid daciif a xitaa aysan maamuli karin magaalada muqdisho iyadoo aysan haysan ayuu yiri taageerada ciidamada militariga etoobiya wareysi gaar oo uu siiyey t v-ga dowlada etiobiya ayuu jeneraal birhano jula waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladda dalkaasi etoobiya la-aantooda aysan jiri lahayn dowladda soomaaliya isla markaana al-shabaab ay la wareegi lahayd magaalooyin badan oo caasimada ay ku jirto xasan shekh iyo ciidamadiisa militariga ma lahan awood ay ku maamulaan muqdisho

دولة دا الصومالي جانا وحي كتير او مقدشو اي كتجوكتا عيدا اتوبيا يا... اه... تليها عيدا مدى الدفاع دولة إثوبيا اتوبيا جنرال برهانو جولا يا سيدو نور كهور ان اتوبيا اي مامولان لحدا بقل كيبا haddii aysan ahayn ciidamadaasi etoobiyaankana dowladda soomaaliya aysan muqdisho kusii shaqeyn lahayn jeneraal burhano jula ayaa saddex jeer oo horey waxaa loogu soo diray gudaha dalka soomaaliya isagoo hogaaminayay ciidamadii etoobiya sannadihii labadii kun iyo toddobadii ilaa labadii kun iyo sagaalkii waxaana meelaha uu kasoo howlgalay ka mid ah gobolada pay bakool galgadoud oo uu joogay intii u dhexeysay labadii kun iyo tobankii ilaa labadii kun iyo seddex iyo tobankii isagoo la hadlayay t v-ga qaranka etiobiya e t v ayauu tilmaamay in dowladda soomaaliya ay ku tiirsantahay ciidamada itiobiyaanka kuwaasi oo ku sugan hadda gobolo badan oo dalka soomaaliya kamid ah waxaana uu ku celceliyay hadal hore uu u yiri oo ahaa in itoobiya ay naf iyo dhiig badan ay u hurtay sidii soomaaliya loo xasilin lahaa al-shabaabna looga saari lahaa hadalaka janaraal burhano jula ayaa imaanaya xilli ay jirto xiisad ka dhalatay heshiiska badda itoobiya iyo maamulka somalilan dhexmaray kowdii bishii januari ee horaantii sanadkan waxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu diiday in arrintaasi badda uu kala hadlo ra-isur wasaare abiy axmed oo dhowr jeer uu codsaday inuu la kulmo madaxweynaha soomaaliya dowladda turkiga ayaa hadda dhexdhexaadineysa labada dowladood ee is-haya waxaana la filayaa wareeggii saddexaad ee wada hadallada dhowaan inay ka furmaan magaalada ankara waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac itoobiya iyo soomaaliya ay ku adkeysanayaan mowqifyadoodii hore ee la xiriira arrinta badda dowladda soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan wax gorgortan a kala galaynin etoobiya inay qaadato taaka ka mid ah dalka soomaaliya wuxuuna madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ugu baaqay abi axmed inuu waddo sharciga uu usoo maro isticmaalka tekedaha soomaaliya si la mid ah dalalka kale afrika ku yaala ee aan lahayn badda ee isticmaalaya tekedaha wadamada ay dariska yihiin